guulaha la gaaray waxa ka mid ah waa meel aan ku hadalna maba furnaba meesha degan yihiin waa lagu weerara waa laga qabanaa maamul aan u samaynaynaa wasaaradda arrimaha gudaha meelaha deegaanka laga qabtana maamul ay ka samaynaysaa dadka waxaan rabaa inaan ka xorayno al-shabaab inaan kula heshiino maba dhici karto maxaa isleeha gobolka hiiraan ee howlgalkii oo dhan successful waa lagu guuleystay saakii ugu dambeysay waxaa gacanta soo galay degmada maxaaseed wixii ka dhinaayay khaasatan muqokuri tusaale ahaan deegaanaa lala wareegay iyo sooman teedaan hees ilaa iyo deegaan muhiima ciidamadu iyo dadka deegaanka la wareegeen deegaanada marka la qabto horey miyaa looga sii soconayaa mise deegaanada ciidamaa looga tegayaa bismillahi raxmaan raxiim waa mahadsan tahay saaxiibkii adiga iyo bahda saxaafadda shabeelle waa salaamayaa waxaan leeyahay howlgalladii ka socday hirshabeelle khaasatan nimankan dhagarqabayaasha nabadiidka lagula dagaalayo ee dadka shacabka iskaashanayeen ciidamada qalabka sida qeybooda kala duwan meel fiican ayay soo gaareen maxaa isleeha gobolka hiiraan howlgalkii oo dhan successful waa lagu guuleystay saakii ugu dambeysay waxaa gacanta soo galay degmada maxaaseed wixii ka dhinaayay khaasatan muqokuri waxaan leeyahay hadda waxaa dhiman goobo yaroo cayiman dhinaca galbeedkana waxaa gacanta ku jiro farlibaax iyo ceelcadde iyo ceelidaad meel layiraahdo waxaa hadda saacadaha socda gacanta soo geli doona ceel cali iyo buq aqbal meel layiraahdo waan gartay dhammaan howlgalladan ma kuwo keliya ku eg baa ciidamada xoogga dalka mise waa howlgallo la iska kaashanayo ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka amasom soomaaliya way ka jireen 20-kii sano ugu dambeyse khaasatan hadda hirshabeelle iyo galmudugba waxaa ka socda iskaashi bulshada iyo ka dhexeeya ciidamada qalabka sido madaxweyne xasan sheekhna uu ku baaqay in uu garab istaag u sameynayo dadka deegaanka inay iska difaacaan nabadiidka khaasatan marka gobolka hiiraan dowladda hirshabeelle waxaa howlgalkan uu bilowday muddo kooban uu socdaa oo dhowr bishii saddexaad waxaana meel fiican soo gaaray howlgalka waxaa guulo la taaban kara laga gaaray deegaanadii lagu dagaalamay oo dhan waa laga qaaday nimankii nabadiidka ahay saakii ugu dambeysa meel aan dowladdu ina tegin 15-kii sano ugu dambeysa ayna mataqaanaa successful ku ahayn gacanta aynu ku hayna waa la wareegeen muqokuri ayaa mataqaanaa gacanta soo galay iyo sooman oo mataqaanaa ka horeeyeen waa la socotaa waxaan leenahay marka ciidamada qalabka sido uu hogaaminaya taliya odawaay iyo taliyaasha ciidamada qalabka sido guul ay mataqaanaa soo hoyeen iyo ciidamada deegaanka oo dadka deegaanka isaaba uleh waayahay sacaadada wasiir laakiin howlgalladu maxaa xilligan kusoo beegay al-shabaab waxaan ognahay inay gobolka hiiraan muddo joogeen saldhigyo ay kulahaayeen dadkii ay dul deganaayeen waqtigan maxaa kusoo beegay howlgallada waa mahadsan tahay saaxiibkii arrintaas waa su-aal dadka isweydiinayaan in waqtigan waxaanu dhacaan maxaa sababay waxaa imaaday xanuun bulshada saameeyey waaya waxaa dhibaatada ugu weyn ay ka dhacday dadkii deegaanka ayaa waxa lagu sameeyey hadday yihiin dhaqanka iyo dhallinyarada iyo haweenkiiba dil iyo go-doomin iyo dhibaatooyin aada u weyn oo bini aadanimada ah waxaa la diiday qof bini aadan ahoo degan gurigiisii xoolihiisii inuu xor ahaado in xoolaha laga dhaco in jidadka laga xiro iyo in la dilo dadka mataqan dadka indhaha u ah hadday yihiin aqoon-yahaniinta iyo nabadoonnada suldaanada wax aan mujtamaca soomaaliyeed aan ku cusubaa ka dhaca gobolka hiiraan waayahay howlgalladu marka socda tusaale ahaan deegaanaa lala wareegay iyo sooman teedaan hees ilaa iyo deegaan muhiima ciidamadu iyo dadka deegaanka la wareegeen deegaanada marka la qabto horey miyaa looga sii soconayaa mise deegaanada ciidamaa looga tegayaa waa su-aal fiican horta waxaa dagaalka ku jiro ciidamada qalabka sido iyo dadka deegaanka oo is-abaabulay ciidamada balyaada dib uxoreynta deegaanka iyo dowladda hirshabeelle oo maamul iyo ciidamada labadaba ku taageeraysa ayuna iyo garab istaag oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka waxaa dhacday deegaanka marka la xoreeyo dadka deegaanka waxay haystaan hubkoodii waxaana lagu reebayaa ciidan dowladda federaalka ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed iyo ciidanka state-ka iyo dadka deegaanka oo markii horeba deegaanka ka dagaalamay oo ayagoo gacmahooda isticmaalay oo guusha ugu badan 80% ay ku keenay waayahay hubka ay ku dagaal tagayaan dadka deegaanku hubkaas halkee laga keenay sacaadda wasiir ma maamulka hirshabeelle dadka deegaanka hubeeyey ma dowladdii federaalka soomaaliya hubka dadka miyay haysteen bal iyadan halkaa noo iftiimi sida ka warqabto dadka soomaaliyeed deegaanadoodu waxay haystaan hubkii soomaaliya gacanta u galay dadka shacabka dadkoodu waxay u hubeysan yihiin si deegaan qabiilihiin u hubeysan yihiin hubku waa hubkii deegaanka dadku mataqanaa hubku way haysteen laakiin waxaa dhacday markii ay xanuunsadeen waxay lasoo baxeen hubkooda waxayna taageero ka heleen dadkooda kala duwan iyo cid walba oo mataqaanaa qabiilkaas saameyn kule oo bulshada wax ka bedeli karto waxay tageen goobihii waxaa garab istaag fiican muujiyey guddoomiyaha gobolka iyo dhaqanka gobolka hiiraan dhammaan dhaqanka gobolka hiiraan waxaa leeyahy waa mahadsantihiin goobaha dagaalkay ku sugan yihiin waxay go-aansadeen inay iska xoreeyaan nimankaa nabadiidka
مامورك هرشبيل وقدوان قولك وقامنا هي إسراكيش كلا قدوان تلياش حيوك دالك وتليها قيبتا إيو تليها حيوك دالك سومالين محن لايها قوح في عنا سميسين دادك رير هيران قول في عنا أسوهيسين وحلا حليك راه دماش كبر نعمو حالا عدي داد وحيالا أن صدن كسر العنا داع داد عرور إيهوين إن لغبتو محبوس لقرديو قارب من بصل لقليو الوحر بم ضد لبعض تنقفوت قارئ أو قارئ وكل حجرو بملو أي صدرت هذا تاجنا هاي ضد كده بحب أقول عن سنين دنتامبا لغن كي دلني يردي هواين كي دخل كود جرا بالشديد لو ما دخل كجت مركا ما بلح عليك رب على الشباب ضد سومالي بس مسوع عليك رو على الشباب ضد غيره بس مسوع عليك رو ما راح يهرب الشباب اللي هم دحينه وجهر يعني وحب أقول عنكو قاتم بين على الشباب ضد كلا جحر يعني مدحينها يمدحينك وعينك وحتى عند ديجان كمال كمده تو تيجي استنوا عرتنا ملين دوب لغن كا ويكون تاجرسية دجال نبضونا ده بحكو جرام فرنت لين كجرام نبضونا قرية وتعرف تعمل يعني تلفزيون ده وكارك تي ميديا سوشيال ميديا نبضونا دي قبل هو وين أي حد جوعان قرط دجال كي جوعان قولها اللي جاروا حكم ده شو ما مالن كوه هذا لما وفر نبا ولا ماشي لو دقيني ولا جوه را ولا قبنا ما ملا قسمين هنا وسرد دربا قدها مالها دجال تلاقي قطر ما ملا قسمين إسا دتك وحرنا بينا كحورين على الشباب إن كل هالشيء ما بدي أكرتهم مركب هذا المجرى إلى هذا المجرى واي هاي وزير كأرمها جودة هدول ده فضل على الكسومالي أحمد معن الفقي أو جوردو والباهين طلع هذا وحوش شيء إن مالها قهر ديارة ده هدا على كتركيا أي كقب غادنا يان أو شباب كأدوقينا يان ورك اسمها إنسان هرشبة الله وزير كأرمها جودة هدا وزير كأرمها الكسومالي وحلاقيا بوركيس مصحيح هاي لكن هرنت عيدا كحرب عنا عيدا كل دافنا حرب عنا وزير كأرمها جودة هان دولة هرشبة الله إن أنا كهم بلي garab istaagi dawladda federaalka haday tahay madaxweynaha dawladda Soomaaliyeed iyo ciidamada iyo wasiirada oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo ra'iisul wasaaraha ciidamada qalabka sidana waxaan ugu hambalyeynaa guulaha ay gaareen iyo dadka reer Hiiraan ama dadka reer Shabeelle xornimada ay saaka haystaan cid kasto sababtay haday tahay maamulka reer Shabeelle oo madaxweynaha reer Shabeelle ugu sareeyo gudoomiyaha gobolka oo waqti dheer dagaal ku jiray waxaan dadkaas oo dhan waa mahadsantiin inaan igu maamusa أما سنتهاي داود يالكاس وحا وحا وزير كأرمها قداء دولة قبلات كير شبالة عبد داهر قورة ورئيس سيجارة سينية تلفشن كشبال ساعة وزير وكومة دعني أما سنتهاي تانكيو تانكيو